watu wa Kenya, hakuna ubaguzi. Watu wa Kenya, hakuna ubaguzi. Watu wa Kenya, hakuna ubaguzi. Bila rangi tunaipenda. Waxa saaka magaalada Mandera isku soo baxay shacabka qaybahooda kala duwan iyo masuuliyiinta oo ay u badnaayeen wakiilada golaha hoose, waxaana fagaaraha suuqa Paspak oo ah halbowlaha magaalada soo buuxdhaafiyay shacabka reer Mandera oo ay gacmaha ku siteen boorar ka turjumaya in ay si wada jir ah u beeneeyeen natiijada laga soo saaray tirakoobka dhawaan dhacay, taasoo keentay tiro ka duwan midda hore. Shacabka iyo mas-uuliyiinta ismaamulka Mandera oo aad ugu xumaaday natiijada la soo saaray ayaa ku tilmaamay mid siyaasadeysan oo lagu doonayo in la hor istaago lacagaha ay dowladdu ku bixiso horumarinta gobolka. Northeastern xaqa ay leedahay, haddii aad damcay dowladda Kenya Uhuru Kenyatta waa madaxweynahayna qiimaha leh, laakiin maanta haddii aan fiiri si xun aad noo qoraansaday, xisaab xun aad noo soo qoray, ma ka aqbalayna mana ka maqlayna warkaas war aan maqlayna maaha. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa xaqii aan leenahay banaanka inaad soo dhigo, banaanka inaad soo dhiga 9,000 iska gooy xisaabtayna. Maanta 900 waa loo sheegay maantaas, ma jiraan waxas. Annaga ninka ugu yar waxaa qaataa 3 naag aan qabna. 3 naag sanadkii waxaa dhalaysa 3 dhalane. 10 sano ninkii 3 ama 4 dhala. Marka saas ayuu dhalay ninkaan yaraa muusus kuuriya. Taas xisaabtan mid asiga jeebkiisa galay maalin waa inaga ma ogolin reer Mandera taanahay. Mas-uuliyiinta laga soo doortay ismaamulka Mandera oo horkacayay mudane Cali Ibrahim Rooba ayaa tani intii la shaaciyay natiijada ka biyo diidanaa in laga dhaadhiciyo tirada hadda miiska saaran, iyagoona shacabka u ballanqaaday in ay gaarsiin doonaan heer maxkamad si loo soo dhiciyo xaqa ay dowladdu ku leeyihiin 10 sano soo socdo. Na nyinyi musikwena wasiwasi, mutulie, musifanye fujo, musifanye maandamano. Sisi kama viongozi wenu ambaye mmetuchagua jana, tutahakikisha haki yenu haitapotea hata dakika moja. Northeastern waxay dhaheen oo weliba Mandera ugu badan Kenya mzima, halki guri waxa u yar ay dhaheen 7 cunug, ayagaana xisaabta jaraayaan. Marka annaga waxaan leenahay xisaabtaas waa qalad, kuma jiruna habeen aan ku jirin, sharciga ayaan la tiigsanaynaa. Shacabka iyo mas-uuliyiinta ayaa baaq u diray dowladda iyo shakhsiyaadka aan ku faraxsaneen tirada dhabta ah ay leeyihiin ummadda gobolka Waqooyi Bari. Zakari Mwangi awachilie hiyo raw data, kama hata awachilia kwa wiki moja, sisi tutaelekea kutoka Mandera Northeastern yote tutaenda mpaka Supreme Court mpaka kotini, na tutaweka malalamishi yetu kotini mpaka tupate haki zetu. Hisabta lesheega kul koorob annaga aroy sidigaan helnaan badhigi karaa, ani Kenya sidigaan ba ku helin, anay ma qarqarinay. Maxay yeelay xisaabta horeba dood iyo dacwo iyo ilaahay geenoon tawakal iyo kootini aan ku heli jirin. Moogi wax noola ogolaaday male tii horo shanta horo dhammaatay, shantaan dambana shanteen cadaan ku meelmarayna. Waxaan ka baryayna as matter of request, kindly please, waxaan rabnaa daacuun goortaasna galo Northeastern galiya inaad loo soo sheegtay ilaa rabaa. Midda saddexaad oo leey waxaa waaye, ma ogelin, ma qaadanayna, mana rabna, wax aad loo soo qorteen waxaan qaadanayna maaha, ciddiina gee. Waxaa ilaa iyo hadda reer Mandera ka dhaadhici waayey tirada la soo saaray, iyadoo ay filayeen in ay noqdaan tirada hore 2 jibaarkeeda, iyadoo aysan dhicin masiibo sababtay dhimasho tiro badan. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed AK Ibrahim, warbaahinta Star, magaalada Mandera.